فريسة كمان في فريسة حقا يبقي مالو وين؟ وين فرح صنعي؟ لك واحد لك الربع إننا فرحتها عدو الرغين وإننا ببرين وإننا مرتغانا نبدا عينو إلى شنو ولا قا عينو كعيد عينو إننا الرغين عدو إيو مرتغانا كرده ما شو دالي يردو عيدة قال شخيان هذا قيستان هذا سفي عمان شو ده قيستاننا إنما ذي كوشتو يسفي عمان شو ده ويننا waxa maanta garoonkii alamsey stadium burco ku sugan dhamaan dalweynaha reer burco waxay si mug iyo miisaan loo soo dhaweynayaan ciyaartoygii gobolka kuna ciyaaray magaca dawladda hoose guushii koobkana soo qaaday sharaf iyo karaam ay mudan yihiin reer burcana waxay leeyihiin abaalmarin inumadana waa abaalmarinayna waa ilaalinayna kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.